madaxweynaha dhibka haysta waxa weeye talada qof u dhiimay fikirkiisa saar rabin oo keeno isaga rabin inuu fuliyo talaabo kasta saar rabin oo qaado dawladdiisa saar rabin inuu tataga la soo xajoodo delegation ka horeeyo ma jiraan dawadiyal soo dhawaada meel kasta dawladda ka joogtaan muqaalka iga sii share gare meel dheer iga gaarsi adoo mahadsan dadka aad arkaysaan oo muqaalkooda idin soo daayay waa xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya xildhibaano ka mid ah xildhibaanadii ayaa afka furtay afka si kale kuma taqaanida qaylo ayaa ku furteen maxaa yeelay waxa socdo oo waddanka ka socdo dhulboobka ah ama dhibaatada kale ah ama xuduudihii oo cid ilaahay uunta ka mas-uula jirin itoobiya iska soo gelayso hubka iska soo gelinayo markay fiirsan waayeen ayay afka furteen waa ayagaa ku eedeynay madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu meel kasta isaga aadayo hadday meel kale shir waddanma kale heshiis lala soo geli lahaa hadday waxyaalo kale noqon lahayd waxay dhaheen wixii dhan waxaa gacanta ku dhigay oo isku darsaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud dowladdu waxasay sheegeen wax baarlamaan bay leedahay wasiirey leedahay wax kastay leedahay xataa isaga la taliyaal ayuu leeyay madaxweynaha wixii dhan waxay dhaheen dowladda xasan sheekh maxamuud xaggi ka tirsanaa wax ilaahay uuntay oo isagu joojima lahan madaxweyne xasan sheekh maxamuud dowladda asaga ayay ka bilaabataa asaga ayayna ku dhammaataa hadda kadib waxaan rabnaa baydan inaan samayno kacdoon shacab iyo kacdoon baarlamaan waxa dhan inaan samayno saan xasan sheekh maxamuud kursiga uga tuuri lahayn ama uu u noqon lahaa nin gacantaanada soo galo oo la tashi ogol sida u samayna ayaan falankeeda qabanaynaa ayay leeyihiin fataatan waxay ku dhawaaqeen kacdoon shacab in la sameeyo sidii xasan sheekh maxamuud karkaarka loo weydaarin lahaa in la sameeyo ayay ku baaqeen maadaama isaga uu noqday sharciga mid gacantiisa ku jiro meeshuu rabo uu la aadi karo say ayaga sheegeen waaye anigii mayhi sida xildhibaanada leeyihiin waaye si ayaga leeyihin xasan sheekh maxamuud marka dowladnimadii isaga gacanta ku qaatay waxayna wacad ku mareen say wax uga bedeli lahayd maadaama intaan ka badan aysan fiirsan karin say ayaga sheegeen waxaan ognahay beryahanbo ethoobiya inay horta waddanka gudihiisa ay kasoo buuxsantay cid ilaahay uuntay ay kala hadlaysan aysan jirin xildhibaan ka hadlay male wasiir ka hadlay male madaxweyne ka hadlay male wixii dhan waxay iska noqotay iska socda iska noqotay xildhibaanada marka waxaad arkaysaa culayska maanta jiro ayagoo dareemayo inay hadda ay wacad ku mareen say dalka u badbaadin lahaayeen ama xasan sheekh maxamuud iyo tiimkiis dalka uga qaban lahaayeen ay isku balansaad arkaysaa oo maalin kasta media ay taagan yihiin ninka kaloo aad arkayseen waa ninkii ahaa nin cabdiraxmaan cabdishakuur oo xasan sheekh maxamuud saaxiibkiisa ahaa ama markii hore dibadjooga ay isla ahaayeen ee isla qali jireen ee isla quudi jireen mucaarado waaweyn ay isla ahaayeen cabdiraxmaan cabdishakuur maanta waxa uu leeyahay iyo dhawaaqiisa waad arkaysaan iyo waxa uu sheegayo uu leeyahy xasan sheekh maxamuud dadkii waagi hore aniga isaga markaan ahayn oon bannaanka joognay dadkii nacayn jiray oo anaga dhibaateyn jiray unbuu maanta isagana qortay kuwii unbaana dhibaateynaya atleast wuxuu yidhi bal dad kale oo cusub oo annaga oo kuwii hore ahayn oo kuwa cusub muxuu u keensan waaye xildhibaanka cabdiraxmaan shakuur saas ayuu ku calacalay waad arkaysaan dowladda marka hadda waxa ugu daran ay quus kala taagan yihiin dadweynihii hataa maahan waxaa waaye xildhibaanada ayada ka tirsanaa oo ayada matalayay oo ayada mishaarkeeda qaadanayay ayayba jaq isku yihin iska dhaaf ummaddii kale hadda waxaan arkaynay uwaasiyo kale oo beelaha soomaaliyeed oo muqdisho ku nool inay ka codsadeen dowladda xasan sheekh maxamuud inay isbeddel la imaado ama ay wax ka bedesho shacabkan maalin kasta canshuurtooda la cunayo ama dhibaatadan waa jidad lahayn wax kale lahayn canshuurta lagu soo kordhiyey inay xal la imaado ayay ugu baaqayn odayaasha ku nool ama ugaasyada ama duubyada ku nool magaalada muqdisho horaan duubyada ayaa qaylin jiro dhihi jiray saan nama qabato maadaama canshuurtaanadii la cunayo dowladdiina culaasyo badan ay nagu hayso haddana maanta waxaad arkaysaa marka inay kusoo biireen xildhibaanadii dowladda marka hadda xasan sheekh maxamuud waxaa laleeyahay waa loo yaabaa aad iyo aad ayaa loogu yaabaa maadaama kacdoon adag ay wajahayso xitaa waxaan arkaynay darad markii lasoo rogay canshuurta oo ifsi balas oo iska soo rogay nin kale iska soo rogay in shacab badan ay ka kaceen gabadha xildhibaanada ah oo faaise jiita la yidhaaho oo golaha afka shacabka ku hadasho gabadhaas oo meeshana looga mahadcelinayo dareenka shacabkana ku shaqayso gabadhaas waxaana boqolkii boqol guulayso dowladda markaad waxay wajahaysaa mucaaradtii ugu weyneed ay wajahaysa oo dal iyo dibadba maxaa yeelay waxa ku kacay oo hadda saas u hadlayo waa xildhibaanadii xildhibaano kaleoo ayagana waxaan arkaynay
oo madaxweynaha ku dhaliilayo inuu inta hub bixiyay hubkina maanta uu qabaa'illa gacanta u galay beerihii gacanta u galayna isku digaalayaan iyo xildhibaano kale waxa arkay inay dhahayo madaxweyne waad ku mahadsan tahay maanta dalka waxaad gaarsiisay 1991kii aad ku goodin jirtay aad gaarsiisay waad ku mahadsan tahay xitaa xildhibaano kale oo dhahayo waan arkaynay si kastoo haddaba dowladda hadda jirto marka waxaa la leeyahay markii tii hore loo bandhigo wax weyn ayaa ka bedelay wax weyn oo wax weyn ayaa ka bedelay dowladdii hore dowlad oo iska saas ma ahayn dowlad oo iska degan oo iska qabow oo iska cadeed ayay ahayd laakiin dowladdan waxaa lagu eedeynayaa inay tahay dowlad musuq u hareeyay corruption iyo waxyaalo badan oo meeshan aan laga soo koobi karin ayaa aad iyo aad loogu dhaliilayaa aniga melihii waa xildhibaanadeed ayaa saas le aniga melihii dadka ka tirsan oo og oo ku jiro ayaa saa u dhaliilaya waad arkaysaan idinka shaashadaha waad la socotaan muuqaalka ay soo galay waad u jeedaan laakiin aniga mihi aniga ma dhaliilaya aniga waxay tahay moogi laakiin inay jirto oo dowlad soomaaliyeed tahay ayaan ogahay laakiin waxa dhaliilayo oo afka furtay oo meel kasta dhaliisha la taagan oo hadda aan idin soo daayay waa xildhibaanadiina marka dowlad kasto mucaarad way leedahay muxaafidna way leedahay laakiin dowladdan horaan waa laga hurday wax kastoo dhici jiray wax kaadi jiray ma lahan ethoobiya waddan gudaha usoo gashay cid ka hadlaysa ma lahayn culaysyo kale hub oo waxaa jira xuduudaha iska soo galay maalin kasta oo tirabeel usoo galo cid ka hadlaysa ma lahayn xitaa waxaa la soo gelaya waddanka burka dhacay iyo daawada dhacday wax dhan waa la soo gelaya raashinka dhacay cid ilaahay unto ka hadlaysa ma jirjirin laakiin maanta waxaad u malaysaa magaalada muqdisho inuu ka bilowday kacdoonkii ebit ugu weynaa ayaa ka bilowday kacdoonka hadduu bilowdana kulay dowladda hadday dadkan dhibaatadooda ay xallin weyso ama ay xal la imaan weyso inay dhibaatada intaan kasii badato ayaa u badan marka dowladda waxaan leenahay intay dhibaatada intaan kasii badanin dadka canshuurtoodana la cunayo oo waxba aan haysanin sidoo kale guduub waxaa arkayay duubyaasha oo kamid a magaalada muqdisho umada dadka degan shacabka degan kamid a oo dhahayo dowladda waa inay xal la imaadaa saan aqlimaa mashruucyaa lasoo qaadaa oo gobolka banaadir lagu soo qaadaa in wax loogu qabto ama lagu tayeeyo ama lagu hormariyo wax ilaahay unta wuxuu yihi dadka soo gaara ma lahan shacabka canshuur baa laga qaadaa ama culays baa la saaraa waa la dhibaateeyaa laakiin wuxuu yidhi wax ilaahay untay oo dib loogu soo celiyay ma lahan waxaan ka codsanayaa wuu yidhi marka soo muqaalka saan ku arkaynay madaxweynaha inuu ummaddaas xalliyo oo dhibaatada ayaga haysatana uu ka taxdiro maadaama ay yihiin dadkiisii dadkii isaga soo doortay inay yihiin dadka isaga uu matalayn ay yihiin ilaan maxaa yeelay madaxweyne walbo ummadda hoos joogto wax kasta oo hoos joogto qaryada uu ka taliyo asaga ayaa ka mas-uula asaga ayaa laga rabaa inuu si fiican ula dhaqdo oo si wanaagsan maamulkooda u wanaajiyay asaga hadduu mashquulsan yahay madaxweyne koro maadaama uu yahay waxaa loo baahan yahay dadka hoose oo asaga ku xiriiro oo asaga meeshaas gobolkaas u matalo dad shacabkana maqlayo baahida shacabkana wax ka qaban karo inuu ka dhiga ayaa la rabaa laakiin haddaad dhahdo dadda aniga keensaday oo isay rabaan igu shaqeeya isay rabaan u shaqaystaan oo freedom ah ayaan geysanayaa haddaad dhahdo waxaa markaas gacan ka baxayo ummaddii aad adiga madaxweynaha u ahayd ama aada mas-uuliyadda u haysay ayaa waxa ay noqonayaan inay ummaddaas gacanta ka baxdo oo musuqmaasuq iyo dhibaatooyin badan harayso ayay noqonaysaa daawadayaal muuqaalka sii sheer garay asxaabtiina la wadaaga wixii xog ah oo ka soo kordho intaan idinkugu soo gudbin doonaa meeshan isha ku haya waadna mahadsantihiin.